ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay howlgal ballaaran ay ku qaadeen daanta galbeed gaar ahaan xerada Jeenin. Weerarkaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac kor u dhaafaya ilaa iyo 100 qof. Iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Jeenin ee xeradoodu ku taalo waqooyiga daanta galbeed ayaa maanta oo isniina sheegay inay soo rideen laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ee ciidamada gumeysiga Israa'iil, isla markaana ay ku qarxiyeen gaadiid ay wateen ciidamadoodu, kuwaasoo maanta xoog ku galay xerada howlgalkii ugu ballaanaa ee lagu fuliyo gudaha Jeenin tan iyo 2022. Ciidanka qabsashadu waxa ay sidoo kale qaadeen tallaabooyin ay ku rajaynayaan inay gantaalo ka soo ridaan marinka qasa, iyagoo ka jawaabaya waxa ka dhacaya xerada Jeenin. Duulaanka Jeenin ayaa weli socda, iyadoo kumanaan ka tirsan ciidamada Israa'iil la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen weerarkii lagu qaaday magaalada ku taalla daanta galbeed. 8 qof ayaa ciidamada Israa'iil dileen tan iyo markii uu bilowday howlgalku, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin, waxaana sidoo kale jira ilaa 10 qof oo dhaawaca oo 10 ka mid ah ay si xun u dhaawacmeen. Xerada qaxoontiga ee Jeenin ayaa la xiray sababo la xidhiidha dagaalka halkaasi ka socda, waxaana tani ay ka dhigan tahay in gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaan ambalaaska ay ku dhibaatoonayaan inay gudaha u galaan xerada. Waxay u badan tahay in la arko khasaare badan, inkastoo khasaaraha la xaqiijin doono keliya marka ay gaadiidka gurmadka degdega ay gaadhaan dhaawacyada iyo kuwa dhintay. Dowladaha Urdun, Masar iyo Iiraan ayaa cambaareeyay weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Jeenin iyo xerada ay ku leedahay dhulka la haysto ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa waxay maamulka Mareykanka ugu baaqday inay soo farageliso weerarkaasi ka dhacay xerada Jeenin si ay xaaladdu u degto. Gulad Cunaabi, MMTV. National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir telefoonada shaashadda ka muuqda.